sidoo kale waxaan leenahay haweeneyda muslimka guriga kan si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeenu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray guriga jannada ka jira haweenta joogta haddii la yidhi waa curuban atraaba tani inta ay matali karta waa inay matashaa wax ceeba markaa ma aha marnaba waxa ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajiro alxayaa qayb ka midi waa madmuum qayb ka midina waa mamduuc waxa sharcigu baneeyay in laga xisooda waa madmuum bay leeyahay kuma jirto maxbuubaadka waxa la jecel yahay kuma jirto bal quraanku markuu tilmaamayay ragga iyo haweenka waxa la yidhi uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna wa min aqwali almufassirin fi rafath waxay yidhahdaan hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlayo ka khajilo ama si aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo guriga se waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajila ma yaallaan sadaraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiya ayaa qamiis casiya waxbay qaadato xinxinaysatay dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhao meel bay fadhiisatay way wardid walaa waxay ku yidhaahdeen maa bacda haada min haada labadana wadado kale foga inaad cusburato oo maryaa xidhxidhato oo iska dhalaaliso haddana aad wardi meel la fadhiisataa waa laba kale fog bay ku yidhaahdeen markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leedahay ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb bay igu leedahay yana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay yani labaduba waa bannaan yihiin si awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isna wuxuu tilmaamaya xadiiska jaamicu sakiirka ku qoran saxiixa uu albaani ku tilmaamayo alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna ma idiin sheegaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiina ahlu jannada ah sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud alca'uud calaa zawjiha التي إذا آذت أو أوذيت جاءت حتى تأخذ بيد زوجها ثم تقول والله لا أذوق غمضا حتى ترضى نبي عليه صلوات الله وسلامه عليه هوانتي نكوى أهل الجنة وحويا الودود باطن كذا جعل كبار كسي فوضات جعلك كان أهل الجنة هوانك مسلمات كدنيا الشوقة جنة قلية صفة لوجوه الرئيسية وحكم دينا نغطام حي تجعل كذا ووحدة رئيسة وعقودة خير يوراقوا كذا kula noqonaysa ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa wallaahi inaanan waxba dhadhamin inaad raalli noqoto mooyaane haddii xataa iyada la dhibo buu nebigu leeyahay amase iyadoo ay wax dhibto mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso walidaalik ayaa Laura Dwayne gabadha la yidhaahdo maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa azawja almustaslima waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii istileen waa iska kala tageen waxay leedahay nooc min feminist gruubyada iyo baabkan bay ku soo kortay inay ninka iska dhiciso iska celiso waa kaasi markii dambaa waxaan fakeray bay leedoo raadiyey maxaan anigu ninkaygii u waayey reerahan jaararka iyo dadkanina weli xaasaskan isu qabaan dabeetana questionnaire bay qaadato interview bay qaaday interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin walidaalik baa waxay qortay buug ay yidhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay ay u bixisay المرأة المستسلمة استسلمي لزوجك بي بوغا فكرتي سلم وانتا نينكو اللباح بي لادي هدي آد سكسو تاكتنا وقعوني هدا دين وچچبناتنا افكيسات كلبح بي لادي وحا كوچنا سيدراد چچبني اسبيب بي لادي وحا كستوى الوسينة يا هدا دادو اسبيبتو وحا كستوى الوسينة يا سيدراد با عائشة وحي لادي نبي صلوات الله وسلامه عليه ايا انت ويل وحكو عبا نبي ايا نوديبا بي لادي دبتنا مركا نوديبا وحو اكتا نبي هلكي انوا نفك صاري reerkeedu ku yaallo ka daba cabaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh yani waa guri reer ku wada nool saa daraaddeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabay markaa nebiga u dhiibo halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi afka ka saaray waxay leedahay araq waa lafta hilibka weliba marka inta badan laga dhameeyo wax yaroon kusii hadhadheen laf baan feentaayo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa halkii aan ka goosto isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yani caaisha dhaqankan waxay usoo guurinaysaa inay muslimiinta barto nebi muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh siduu u dhaqmay waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saaray waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayay habeenkii picnic baan u wada bixi jirnay bay leedahay waa israaci jirnay lintanazul waa nebi iyo rasuul weliba goorma jooga dhowr iyo konton jira oo dhan anugu oday baan ahay oo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha ama ma dabagala maaha waa nebi rasuul ah oo dhowr iyo konton jira calayhi salaatu wasalaam oo la socda haweenkiisa tii u da'yaray gabadh dhowr iyo 10
jira la socda waa Madiina iyo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baan u wada bixi jirnay bal waxa ka garan kartaa Nabigu sallallahu alayhi wasallam alayhi ma qarsanaynin hatta kalgacalka inaga waxa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed ba ku gabadhaada ma jeceshay غير معقول waxa wax af la soo mariyo way ka weyntahay Nabi Muhammad inta saxaabadu u yimaadeen bay dhahay Ilaahay rasuulkiisiyo dadka yaad u jeceshay yaa Aisha buu yiri Nabi Muhammad sallallahu la weydiiyay dad ba yaad u jeceshay oo yiraahdo Aisha markaas ay yiraahdeen ragaan u jeednaa markaas uu yiraahday Abu Bakar idan waxa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato dareensiiso ninkeeda inay jeceshay cagsiga waxa kale oo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan oo jecel yahay maaha aniga tii gurigayga joogtay maraan israacnay ama aniga iyo yaani hatta inuu yiraahdo reerkaygii ayafka kala warwareegaya marka aniga tii guriga joogtay uu leeyahay asalku laakiin waxa weeyaan nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo haweentiisu jeclaa asxaabteeda jeclay ayuu nabigu hadiyada u diray Aisha waati xadiiska saxiixa ku tilmaamaysay saxiix muslim ku yaalay marka neef la qalaba nabigu wuxuu yiraahdaa Khadija asxaabteedii hilibka wuxuu uga dir waati Aisha lahayd waligay gabadh kuma hinaasin haweenta dhimatay aanan isa soo gaarin sidaan ugu hinaasay bay leedahay sidoo nabigu jacaylkeeda uu muujisanayay aan uu qarsanaynin inuu jecel yahay ayuu muujisanayay bal asxaabteedii dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay